dhulkeena barwaaqaayay obay haqaltaaga naga dhaafay obay tafaaraaruq naga dhaafay obay qolqolaada naga dhaafay obay nabadigiyo udubteed obay dhaxalkeenu waa guul obay nabadigiyo udubteed obay dhulkeena barwaaqaayay obay haqaltaaga naga dhaafay obay tafaaraaruq naga dhaafay obay qolqolaada naga dhaafay obay nabadigiyo udubkeed obay dhaxalkeenu waa guul obay nabadigiyo udubkeed obay dhulkeena barwaaqaayay obay haqaltaaga naga dhaafay obay qolqolaada naga dhaafay obay nabadigiyo udubkeed obay dhaxalkeenu waa guul obay nabadigiyo udubkeed obay dhulkeena barwaaqaayay obay haqaltaaga naga dhaafay obay tafaaraaruq naga dhaafay obay qolqolaada naga dhaafay obay nabadigiyo udubkeed obay dhaxalkeenu waa guul obay nabadigiyo udubkeed obay dhulkeena barwaaqaayay obay haqaltaaga naga dhaafay bahda saxaafadda odayaasha dhalinyarada haweenka dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka salaan kadib waxaan ku soo dhawaynaynaa degmada Qandala idinkoo dhammaantiin wasiirada kulligiin iyo hay'adda T-Balasa oo degmada tan ka qabatay iftiinka u fudhay iyadoo mugdi saaran yahay waxaan ku soo dhawaynaa Qandala welcome Qandala salaan kadib runtii waxaan rabaa marka u horeysa inaan idinka mahad celinno soo dhawayntii qiimaha lahayd ee halka aad noogu samayseen waftigii ballaaraa ee wasiiradu ay hogaaminayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amnigu aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa maantay oo maalin runtii taariikhiya ah oo intii dawladdii Soomaaliya burbudhay mashaariicdii ugu weynayd ee laga hirgeliyo degmadan oo runtii degmo taariikhi ah laga hirgeliyey inkastoo la oran karo dhinacna nasiib darray ka tahay oo muddo 30 sano oo dalku burbursanaa oo aan Qandala mashaariic laga hirgelin haddana dhinaca kale maanta nasiib wanaag bay idin tahay in maanta mashruucyadaas la furayo runtii farxad weyn bay noo tahay We wouldn't have been able to be successful in achieving what we have achieved through this partnership without the support and the patronage of President Deni's administration as well as President Gas administration. I would also like to particularly thank Minister of Security for his great support and the former Minister of Planning, Minister Shri Haji, for all their work, their support, their leadership, their guidance throughout this journey. It has been an extremely difficult journey for us in terms of logistics, in terms of security, in terms of securing approvals, and even our own confidence. Because as Excellency the DC mentioned, this Plus was the first project in the recent past to have come here, and USAID was the first donor to have taken the risk. So to be honest, we were a bit hesitant. But I would also like to thank the security guys, the colleagues and the friends and the brothers from PMPF and the Bari security forces, the Puntland security forces, the police. Without their warm support, we wouldn't have been able to achieve what we have achieved. And we can only pray for their success and for this town and for the great people that this town has. Without taking a lot of your time, because we have the leadership of Puntland to talk to you,
I would like to mention a few things. First and foremost important, I mean, TIS Plus as a project is basically working to work with the communities to strengthen the governance and to work with the government, support the government, and be guided by the government to be responding and responsive to the people's and communities' needs. As what was said with my little understanding of the Somali language in the national song that was presented before. So basically that is the message of TIS Plus, to work with the state, and to be honest, this is exactly what our deen tells us. Yadullah al-Jama'ah. That is what it is. That is the strength. That is the statehood. That is the working with each other under the umbrella of the state, which is important for the human civilization and for any society and community. waxaan kala u mahad celinayaa haddana mashaariicdan laga qabtay degmada Qandala oo ah mashaariic haddii lagu anfacsanayo oo la ilaashanayo wax weyn dalka u soo kordhin kara oo ay ka mid yihiin mashruuca leydhka iyo mashruuca guriga beeyada. waxaan rajaynaynaa dawladdu anigu ka baarlamaan ahaan hadda waxaan meeshaan u imi inaan wixii baahiyooyinkii jiray inaan ururiyo oo aan iyadoo dukumiintisiya Juun 25-keeda inaan hor dhigno golaha wakiilada dawladda Puntland dabeedna u gudbino golaha xukuumadda waxay ka qaban karaan iyo baahiyahaas insha Allah waa rajaynaynaa. hadalka badin maayo waqtiga yar waxaan rabaa laba qodob inaan ku soo koobo qodobna uu mashruuca ku saabsan yahay qodobna ballanqaadka waxa weeye wasaaraddeenu ka samayn doonto mashruuca iyo qaybta uu naga khuseeyo. tan koowaad horta waxaan rabaa inaan warbixin yar oo hordhaca waxa intaana golaha xukuumadda ku soo biirin waxaan ka shaqeynayay wasaaradda qorsheynta waxaan ahaa tiimkii mashruucan budligiisii iyo markaa assessmentkiisa la sameynayay anoo shaqaalaha wasaaradda qorsheynta tiimkii ka soo shaqeeyay baan ka mid ahaa. maantana runtii aad baan ugu faraxsanahay anoo xukuumaddii hoggaanka lahayd oo xukuumadda iyo dawladda Puntland oo maamulkuun baan isbedelay laakiin magaceena dawladda uu waxa weeye hoggaankii si fiican u hayay. waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mashruucan ilaahay ugu soo beegay anoo wasaaradda hadda aan ku matalayana qayb ay ka tahay waxa weeye aan la kulmo dhamaystirkiisii. taasna waxay idin cadaynaysaa dadka reer Puntland meel kastuu joogo qof kastoo meel inoo jooga waxa weeye dawladda u shaqeynaya inuu heegan dadka reer Puntland deegaanadooda meel kasta ay joogaan inay heelan ugu jiraan iyagoo isla kaashanaya dawladooda inay wax qabadka Puntland iyo horumarkeeda ay diyaar u yihiin. waxaan rabnaa qaabkii ka wasaarad ahaan dadka beeyada ama fareenka ku shaqada leh sidii xirfadahooda iyo waxa weeye ganacsigooda wasaaradda ganacsiga anagoo la kaashan doona sidii ganacsigooda suuqyada caalamka loo geyn lahaa taasoo ku imanaysa marka loo sameeyo waxa weeye dadaalkii in loo sameeyo agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen agabkee ku farsamada ay ku cabayn lahaayeen oo suuqyada ugu diri lahaayeen nadiifintiisii shaqadiisii tareeninadii waxa weeye in arrimahaas oo dhan aanu ka wasaarad ahaan idin ballan qaadayna inaan ka shaqayn doono mas'uuliyadeedana kula wareegayna maanta halka kan waa degmo lama ilaawaana mashruucana ilaahay idinkii noqon mayo kii ugu horeeyay ee ka hilgara wuxuu noqon doonaa kii ugu horeeyay ee sanadkan la furo wuxuuna gundhig u noqon doonaa mashaariic badan oo haddii la yiraahdo annagoo ka turjumayna siyaasadda dawladda ee maamul dejinta waxay noqon doontaa haddii la yiraahdo wasaaradaha dawladdu kuwa si buuxda uga hawlgala meeshan oo wasaaradda haweenku ay ka tahay insha Allah 2020 sanadkan ku jirno wasaaradda haweenku waxay qorsheynaysaa inay si buuxda uga hawlgasho degmada Qandala oo aan gaarsiino adeegyada aan bulshada u hayno degmada waxa inta ii wehelisa mashaariicatan haddeer halkan aynu ka daahfurayno oo labada ah midna uu yahay mashruuca ifinta magaalada ee solarka mashruucna uu yahay dayactirkii hoolkii faleenka waxa ay ahaayeen mashaariic baahi badan looga qabay magaalada tan waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirkii hore qorshaynta mudane Shirax Xaaji Faarax iyo wasaaraddiisii raggii la shaqaynayay roolkii ay ka qaateen mashruuca kan aad baan ugu mahad celinayaa
muhiimaddu waxay tahay inaannu idiin nimaanno oo aannu idinla ciyaarro oo aannu idinla qosollo keliya umaanaan iman waxaannu u nimi inaannu u kuurgallo xaaladdaa ku jirtaan inaannu indhahayaga ku aragno xaaladda dhabta ah ee Qandala iyo shacabkeedu ay ku sugan yihiin kadibna inaannu kula noqonno golihii xukuumadda inaannu kula noqonno hay-adihii inaannu kula noqonno dawladdii inaannu raadinno baahida Qandala ay qabto in ay u fusho sida ugu dhaqsaha badan hadduu ilaahayno waana ballan qaadaynaa annaga ka wasaarad amni ahaan si gaara qaybtii noo khusaysay oo uu saldhigu ka mid yahay oo uu ka mid yahay xoojintii ciidamada deegaankan Qandala joogay iyada waa ballan qaadnay waxaana rajaynaynaa ilaahay idankii waqti dhow saldhig qurux badan oo casri ah inay degmada Qandala ay yeelan doonto ilaahay idankii arrintan laga hadlayo maanta in mashruucan isukaana keenay deegaankan ee ah xarunta faleenka iyo cadceedda oo ah laba naf muhiim inoo ah haddaan nahay dadka degmada Qandala cadceedda oo ah magaalada inay bisho oo layrkii looga maarmo aynu maanta intifaacsanno cadceedda ilaahay qorraxda ilaahay aan wax lacag ay naga gadnayn marka inaan marka koowaad ilaahay ugu mahad celino waa muhiim sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-addii fulisay iyo hay-addii lacagta bixisay tisbalas iyo USAID iyo dawladda Puntland oo sabab u ah inay meeshaan timaado sababtoo ay tahay dawlad la'aan waxba ma jirayaan weeye degmadan aan ka hadlayno taariikhdeeda 30 sano ee dalku burburka galay wax yar maahan intii kale cid timi oo mataqaanaa ka shaqaysay ma jirin waxaan marka leeyahay bulshada reer Qandala qaybtiinina waa dhimanta dawladdu hawsheedu waa bilowday oo faleenkii waa taa keentay cadceeddii waa keentay amnigii waa taa ka shaqayso ciidamadii inoo heelan yihiin ee qorraxda inoo taagan yihiin ay amnigana sugaan meeshaan maadaama ay tahay magaalo ganacsi oo horey ay ugu ahayd taariikhda ku lahayd ganacsiga kalluunka iyo faleenka oo laga dhoofin jiray waxaan jecel lahay inay dadku ku soo celiyaan magaaladan siday ahaan jirtay waxaana magaaladan ku soo celin kara waa bulshada ma ahan dawladda keliya bulshadu iyagaa dawladda iyagaa amniga ka shaqayn kara dawladda waxaa looga baahan yahay meelaha maamulka inay toosiso sida toombalanka in la soxo adeegyadii bulshada la keeno dawladda mas'uuliyaddeedu waa intaa laakiin magaaladii in la camiro oo dadka lagu camiro businesskii iyo wixii ka socon jiray lagu soo celiyo waxay uga baahan tahay dadka reer Qandala magacayga horta aniga Abshir Muuse Ibrahim baa la yiraahdaa magaaladana dadka degan eej baan ku jiraa 8 sano magaalada horey nal bay u lahayd laba goor oo ka horeetan loo xiray nalka aan soolarka ahayn uu shaqeeyay burburkii baa dhacay dawladnimada dhacay waa bareebadku waa laga sameeyay laakiin markii la waayay waan ku mahadinay mid aan shidaal ku baxayn oo ifaaya habeenkii oo dhan lagu marayo wadada oo laga leexday wixii dhibaato ah oo gudcurkii iyo arag la'aanta waliba si gaar ah wuxuu u taray dadka waayeelka mahad celin kadib waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan oo idiin soo diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo sida loo sheegayba ay qorshaysnayd inuu ka soo qayb galo xafladan laakiin shir degdeg ugu baxay magaalada Nairobi salaan ayuu yiraahdo laga gaarsiiyo maamulka iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshada reer Qandala waxaana u qorshaysan haddii lahayd inuu yimaado muddo aan fogeyn oo ay indhahooda ku arkeen baahida ka jira halkan intii hore u timid waa timid inta kalena hadda ay arkeen baahidaasna ay ugu horreyso markii laga soo degayay doonyaha yaryarka inay noqotay in la soo boodboodo hadda kuwii ugu coslaana ay culays ku noqotay sidaydoo kale in baahida koowaad ay tahay in meeshaan loo helo meel ay ku soo xirtaan laashashka iyo doonyuhu baahi ayna lala arkeen weeye marka waxa ugu horreeya oo la rabo in la helo adeeg dawliya waxa weeye kala dambayn in la helo sharcigu inuu shaqeeyana waa in booliisku shaqaynayo weeye marka waxaan rabnaa haddii lahaydmo oo aanu ballan qaadaynaa ka dawlad ahaan saldhigga booliiska ee degmada Qandala muddo aan dheerayn inuu inoo shaqeeyo haddii lahayd oo saldhig shaqaynaya noqdo